siyaasi Umar Daahir Cilmi oo kamid ah siyaasiinta magaalada Boorama horena uga tirsanaa xisbiga mucaaradka Uud xilligana ah siyaasi madax bannaan oo maanta wareysi gaar ah siinayay telefishanka caalamiga Star TV ayaa ugu horeynba waxaan weydiinay sida uu arko muddo kordhinta maalinimada shalay ahayd waqtiga loo kordhiyay golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland. Marka baarlamaanka laba sano loogu daray guurtina saddex sano loogu daray adiga siyaasi ahaan Umar Daahir ahaan muddo kordhin horena waad u soo joogtay oo soo maqan jirtay maxaa kaga baxay muddo kordhinta shalay? Wallaahi waa muddo kordhinta inagu waa ii kordhiyaan ku kordhiyay wax wey meeshan dimuqraadiyadu way dhimatay doorashooyin xor iyo xalaal oo la galaa way dhinteen waxa la iska caadaystay ama caadaystayaal ay ku noqotay Soomaaliland inay ku tumato dimuqraadiyadda iyo in isbeddel doorasho la sameeyo. Waad ogtihiin golaha wakiilada waxay fadhiyaan muddo 14 sano dheeraad ayay fadhiyaan 5 sano baa la doortay bay ahayd inta kale waa saaid weeye muranno badan oo ku salaysan arrimaha muddo kordhinta sida xubnaha komishanka hadda jira lagu murmayo waa ka qayb weeye tan guurtidu iyaguna saddex sano kororsadeen golihii wakiiladana waxay u kordhiyeen laba sano waxa la yaab leh iyaduna golihii deegaanku muxuu ku fadhiyaa maanta waa sharci darro ku fadhiyaa kuwaasee maanta in xalal loo raadiyo haddii ay muddo kordhin sameynayaanna waxaan 12 bilood ka badnayn inay sameeyaan oo ah jadwalkii farsamo ee ay doorashadu ku qabsoomi lahayd oo u baahan muddo 12 bilood ah haddii waxan kale ay dhammaadaan oo caqabadaha hortaagnaa golaha wakiilada de commission waa iska minor weeye laakiin arrintiisa aan qaybsiga cidi kamay hadal in laga hadlay u baahnayd waana wax dib loogu riixayaa waa muddo kordhinaha awgeed arrinta muhiimka ee laga hadlaana waxay ahayd power sharing ka in laga hadlo marka labada sano ay ku dhufteen golaha guurtidu waa sharci darro. Dhanka kale waxa uu siyaasi Umar Daahir Cilmi uu ka hadlay oo naqdiyay qaxooti la sheegay in laga soo raray dalka jamhuuriyadda Jabuuti isla markaana la soo dejinayo xeebaha gobolka Awdal. Dejinta qaxootigaasina waxa uu ku eedeeyey gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliland Cabdikariin Xiniif. Laba qodobba waxaan uga dhigayaa maarkta salbaan uga dhigayaa waa marka hore madaxweyne Maxamed Xaajin Raan Cigaal waqtigii uu noolaa waa la isla garsay in wax qaxootiyo ku maqan Jabuuti aanu jirin. Qodobka labaad waqtigii Daahir Riyaale uu joogay ayaa xoogaagii ugu dambeeyay laga soo raray oo la keenay soo naxariirad sida ay ku caddaysay maarka UNHCR ay horba u caddaysay. Sidaas darteed arrinta gacan kurimiska ee uu wado Masar Xiniif waxaan uga digaynaa hay'adda UNHCR inay aqbasho dad aan hore loogu aqoonsan qaxooti oo aan mandate qaxootinimo haysan oo imiga dib loo layskareeyo inkastoo Xiniif aanu ka socon Soomaaliland buu ka socday Soomaaliland cilmi ixtiraafsana wixii lagala hadlayaa waxay ahayd Soomaaliya laakiin warqad heshiisa oo aan ku salaysnayn xuquuqgalnimo ayaaba u saxay Jabuuti. Ugu dambeyntii siyaasiga madaxa bannaan ee Cumar Daahir Cilmi waxa uu dhalila culculus u soo jeediyey wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland waxaana uu sheegay inay faragelin xoogan ay ku hayso deegaanada gobolka Awdal. Wasaaradda macdanta iyo tamarta arrimaha gacan togaalinta khayraadka ku jira gobolka Awdal ee aan dadkan waxba laga soo celin ee xaquuqan lagu qaato ee shirkadaha tuugada loogu yeerayo ee la leeyahay maaragtay kaalay gurta dhagxaantii lacagna xukuumadda ka qaadanayso war halaga joojiyaan u leenahay ma jiro xeer khayraad oo dadkan ay wax ku qaybsadaan oo la ansixiyay ma jiro. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.